مسؤولين كاتر سنه اسم ملكا غارسا يا وحا اي ديق كلا دوان غارسيين حرون اي وحكو برتان عرورتا اغونتا او كتا لمغالدا غارسا هدبو وربحنتن سو سعوتا وحا هرقلكا اوغسو دياري هالكاسي وريها يغا هاشم محمود برا حكومه ismaamulka Garissa ayaa raashinaysa ugu jira qaybaha kala duwan ee la intifaacsada gaarsiisay xarunta yatiimta ee Najax Children Home ee ku taala magaalada Garissa gaar ahaan xaafadda Iftiin mas'uuliyiin oo horkacaya wasiirka maaliyadda ismaamulka Garissa xildhibaanka golaha deegaanka ee waaxda Iftiin iyo mas'uuliyiin kale ayaa maamulka xarunta yatiimta ku wareejiyay raashinka qaybihiisa la intifaacsada ee ka kooban bur bariis saliid iyo waliba qaybo kale oo mar horaan imaanay meeshan oo noola sheegay baahida ay qabto xeradan baahida baan kala qaadnay laba nooc aan kala qaadnay baahi marka taagneed oo joogtay ahayd iyo baahi oo development oo gadaal dambe laga qaban laha soo ballantii aan qaadnay baan hadda meeshan u imaanay inaan oofino alaabti naga dhineed iyo wixii aan ugu talagalnay xeradanayda aan u keenno waana keenay hadda waan waad arkaysiin xildhibaanka waaxda galbeed ee dowlad goboleedka Garissa mudane Cabdirasaaq iyey ayaa xukuumadda uu ka arimiyey mudane Cali Bunow Qorana ku ammaanay gacanta ay ka siinayso xarumaha waxbarashada tacliinta dhanka horumarinta dhaqaalaha waxaa jiraan madarasooyin ka faa'iidaan aniga woodkayga way jirtaa madarasooyin ka faa'iideen sanad ka hor sanadkan aan rajaynayno insha Allah hadduu la yaraado inay ka faa'iidi doonaan intaas ayaa wax weyn ah maxay la madrasa 500 kun heshe 1 milyan heshe ma lacag yar ba lacag yar ma waxaa jirta iyadana aan ognahay ramadaanka haddaha intaas oo masaajid magaalada Garis in lacag la sii oo culimadeeda kan ugu yar waxaan u maleynaa 30 kun baa la siinayaa soma wasiir 100 masaajid boqol masaajid oo kan ugu yar 30 kun 50 kun la siinayo lacag yar miya culayskii ummaddii lacagta aruurinayeen oo wiilasha taraawixii la siinayo haddii laga qabtay ayadana masaajida waxaa jira toos hadda loo diiwaangeli oo ayagana support toos loo siiyo arrimahaas waa arrimo ku wanaagsan in la sheego dadka u wanaagsan in la sheegana waa anay markaan sheegayna waxqabadka gabanaagana ma aha inaan u sacbinhayno ma aha inaan psychophant aanahay waxaa waaye ilaa embiyaasha markay Nairobi joogaan Uhuru Kenyatta way ku qasban yihiin inay ammaanaan soma haddana Uhurugana waa Cali Bunow xildhibaanka waaxda Iftiin mudane Maxamed Gaabo Garbad ayaa cabasho ka muujiyey mas'uuliyiin laga soo doortay ismaamulka Garissa inay ku dacweynayaan xukuumadda dhaqaalaha loo isticmaalo xoojinta diinta maxay ahayd countiga inay meeshan iyada ah iyo wixii kala soo raaco baahi oo wax laga qaban karo ay ka dadaasho yaan sameeyneyna dhibaatoan iska jirto dadka waa isla dacweeyay hadda ninkan wuxuu ka hadlay yaani uuna mas'uuliyadda lagu dhiibay haddana qaayli iyo waxan baa lagu dowadi gabadha had maalin hore wuxuu ii sheegay arinta had culimada ee diinta wax ka qabanayo oo aan ka hadlayne inuu nin mas'uul ku dacweeyay oo u dhay xoolihii dawladda ay lahayd buu ku bixinahay maxay ahaa yu diin yu si diin ayuu adeegsanay waxa soo xulay had soo nasiib darmo hadda si kastaba ahaatee ismaamulka Garissa ayaa kala qaybsanaa siyaasadeed iyo waliba garbo waaweyn oo isku haya ay jiraan Aashim Baraar RTN Garissa